ኦቤን ኤክስክሉሲቭ የብሮድካስቲንግ ራይት ወስዶ የመጀመሪያውን አመት በስኬት አጠናቋል። እነዚህን በተለያዩ መስፈርቶች ወስደን ማየት እንችላለን። መጀመሪያ ላይ ወደ አግሪመንት ስንገባ ከሊግ ካምፓኒ ጋር 250 ጨዋታዎችን ለማስተላለፍ ተፈራርመን ነበር። OBN oo sanadkii ugu horeysay qaadatay xuquuqda tabinta gaarka ee horyaalka ayaa ku dhamaatay natiijooyin aad u wanaagsan marka loo eego qiimeynta guud. Guushaasi waxay u qaybsamaysaa dhowr qodob oo muhiim ah. Markii ugu horeysay aanu heshiiska la galnay shirkadda maamusha horyaalka waxaanu ku heshinay inaanu tabinno 250 ciyaarood. Hase ahaatee waxaanu si dhab ah u tabinay in ka badan 290 ciyaarood, taasi oo ah markii ugu horeysay ee taariikhda horyaalka Itoobiya ay dhacdo. Sidoo kale waa markii ugu horeysay ee tiro intaas leeg oo ciyaaro ah ay helaan tabin toos ah telefishin gudaha dalka Itoobiya. marka arintaas la eego waxay noqotay natiijooyin aad u wanaagsan oo lagu soo gabagabeeyay sanadkii koobaad. Sanadka xiga marka la eego qaabka soo jeedinta, horumarka dhanka tiknoolajiyadda iyo tayada mawduuca loo gudbinayo, daawadayaasha waxaan u ballan qaadi doonaa inaanu keeni doono qaab tabin oo ka sii wanaagsan kana heer sareeya midkii hore si loo horumariyo tayada tabinta ciyaaraha ee mustaqbalka dhow. ከፕሬዘንቴሽን አንፃር ከቴክኖሎጂ አንፃር ከኮንቴንት አንፃር ተመልካቾቻችን በጣም የተሻለ ሳቢ እና አንድ ደረጃ ከፍ ያለ የጨዋታ ብሮድካስት እንዲጠብቁ ከወዲሁ ማሳሰብ ፈልጋለሁ።